wadayaal kusoo dhawaada calansida media, fadlan hadii anagu cusubta subscribe saarakum beel fur. Wararkii ugu dambeeyey maleeshiyaadka Al-Shabaab oo la wareegay deegaano u dhexeeya Balcad iyo Jowhar isla markaana aad muhiim ugu ahaa kadib markay maanta ay faaruujiyeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah Hirshabeelle isla markaana isku soo ballaariyeen Al-Shabaab isla markaana aad loogu soo qulqulaya deegaankaasi. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey, warar kale oo xiga ayaan daawaday idin sheegay in Mareykan ah oo lagu dilay Soomaaliya oo laga hadlay Daabid Cabdi oo fariin u diray Axmed Madooba oo tuugtamaya isla markaana ku haya dowladda federaalka Soomaaliya waa inuun heshiina aan miiskooda hadalka isugu imaano qodobada ayaa maqlaysaan daawadayaal calansida media isha ku hay oo gabeelka furasi oo kugu soo dhaco wararka aan soo dhigayno. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa lagu soo waramaya inay maanta la wareegeen deegaanka hoostaga gobolka Shabeellaha dhexe kadib markii ay isaga baxeen ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi iskaga baxay gabi ahaanba mushaar la'aan iyo ciidan la'aan iyo cabsi kasoo wajahday ururka Al-Shabaab. Deegaanka oo lagu magacaabo Ceel Gool oo kuna yaalla inta u dhexeysa degmada Balcad iyo Jowhar ayaa waxaa soo buux dhaafiyay dagaalyahanada Al-Shabaab ayagoona la sheegay boqolaal iyo boqolaal halkaas iskugu soo buux dhaafiyeen. Hase yeeshee dadka deegaanka jooga ayaa halkaasi cabsi xooggan soo wajahday kadib markii Shabaab ay sharciyo cusub soo duldhigeen. Ilo deegaanka ah ayaa warbaahinta u sheegay inay Al-Shabaab ay gudaha u galeen saldhigga ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ay baneeyeen isla markaana isku ballaariyeen hase yeeshee eeba ayaga saldhigga dhigteen. Sidoo kale dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa isku fidiyey guud ahaan deegaanadaasi iyaga oo ka bilaabay howlgallo ballaaran oo dadkii lagu xaqiijinayay isla markaasi qof walba oo maamulkii la shaqayn jiray ama ciidamada la shaqayn jiray halkaas ku beegsanaya. Inta badan dadkii la shaqayn jiray waa ay la guureen oo ciidamadii halkaas ka baxay. Amniga waddada isku xirta Muqdisho Jowhar ayaa halis galaysa iyadoona Al-Shabaab ay isku dayeyso inay gebi ahaanba joojiso isku socodka gaadiidka halkaasi, hase yeeshee waddadaasi ay gebi ahaanba ka dhigto mid xiran. Inta badan Al-Shabaab ayaa waddada ka fuliya weeraro gaadma ah iyada oo ku dishay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo ciidamada AMISOM. Hase yeeshee bilihii ugu dambeeyey ama labadii bil ugu dambeeyey ayaa halkaasi qaraxyo waaweyn ay ku geysteen ciidamada AMISOM iyo ciidamada Hirshabeelle. Hase yeeshee wixii kasoo baxa ayaanu dibka ogaan doonaa. Hase yeeshee ciidamada saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya taliyaha qaranka ma aysan ka hadlin weli, wax hadale kama soo bixin. Dhinaca kale, haddii aynu galno xog laga helay qaabkii uu dhintay askari Mareykan ah oo lagu dilay Soomaaliya, hase yeeshee warar isdhaafsan ayaa soo baxay. New York Times ayaa xog muhiima soo bandhigay qaabkii uu dhintay. Qalin dhib badan oo cakiran ayaa ugu dambeyntii horseeday geeridii askari Mareykan ah oo sanadkii tagay lagu dhaawacay dagaal ka dhacay Soomaaliya, sida ay natiijada baaritaanka ay heshay jariidada lagu magacaabo New York Times. Alexis Conrad oo 26 jir ah ayaa ku geeriyooday dhaawac gaaray 8 June 2018 isaga iyo isagoo ku sugnaa xero ku taala meel u dhow magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Conrad ayaa waxa ka dhacay firirka hoobiye kaas oo ay soo tuureen Al-Shabaab isla markaana ka haleelay wajiga, qoortiisa, qocaloshiisa iyo lugihiisa, taasi oo hogaamisay dadaal socday hal saac qaatay oo lagu badbaadin lahaa noloshiisa. 3 askari oo kale oo Mareykan ah iyo askar ka tirsan Soomaaliya ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi ay fuliyeen kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa isla markiiba sanadkaasi sheegatay weerarkaasi. Markii weerarka uu dhacay waxay ahayd 8 saac duhurnimo oo galabnimo. Conrad ayaa waxaa durba u kala cararay kooxdii Mareykanka, wuxuuna ka cabanayay xanuun ka haya lugta sida baaritaanka lagu sheegay. Daankiisa ayaa waxaa kasoo burqanaya dhiig neefta ku celiyey, taasi oo horseeday qalin degdeg ah oo tubo loogu geliyo qoorta si uu hawo toos ah uga helo sababkiisa. 15 daqiiqo kadib ayaa loola cararay meel amni ah isaga iyo askartii kale ee dhaawac ahaa oo ka qaadeen 2 diyaaradeed oo helikopter ah noocooda lagu sheegay HH-60 Bafe Hawker ah. Diyaaradda ayaa dhaawac ula soo cararatay garoonka diyaaradaha Kismaaya, halkaasi oo la keenay 3:15 15 daqiiqo ama 9:15 daqiiqo, balse 15 daqiiqo kadib ayuu ku geeriyooday saacad markii ay ahayd 3:15 iyo 30 daqiiqo ama 9:30. Baaritaanka ayaa lagu ogaaday inkasta oo aan qaliinada ay fuliyeen shaqaalaha caafimaad oo aqoon u leh, isla markaana 2 mar ay sameeyeen isku day lagu badbaadinayo, haddana Alexis Conrad oo uu geeriyooday qalad dhacay oo ku saabsan qaabkii loo siiyey tumbada hawada siin lahayd ayaa la yiri. Si kastaba, baaritaanka ayaa go'aamiyey in shaqsi koox ama urur gaar ah uusan saameyn dayacaad intii lagu guda jiray qaliinka, balse xaaladda lagu jiray oo adkeed darteed ayuu qaladkaas u dhacay ayaa warbixinta lagu sheegay. Halkaana ka daawanaysa waa calansida media, fadlan subscribe saar oo gabaylka furo. Taabid Cabdi Maxamed oo ku taliyay in Cumar Finish lagu wareejiyo amniga Xamar kadib markii uu Xamar ay noqotay meel laysku ugaarsado.
duqii hore magaalada muqdisho daabid axmed daabid cabdi maxamed guddoomiyii hore ee gobolka banaadir ayaa sheegay in muhiimad ay siinaysaan ama muhiimadda ay u tahay mas-uuliyadda amni muqdisho lagu wareejiyo cid gaar ah oo lagala xisaabtamo falalka amni darro ee ka dhaca caasimada muqdisho islamarkaana malaayiinta qof ay ku nooshahay taabid cabdi ayaa ku taliyay in mas-uuliyadda amniga la hoos geeyo maamulka gobolka banaadir ee u hogaamiyo guddoomiyaha cusub cumar maxamuud maxamed finish oo si isbeddel ugu sameeyo amniga magaalada caasimada ee muqdisho islamarkaana loola xisaabtamo dhinaca kale wuxuu tilmaamay in hadda aysan jirin cid qaadata mas-uuliyadda amni darro ee muqdisho muhiimna ay tahay in lagu gudbo dhibaatooyinkaasi sidoo kale wuxuu ugu baaqay dowladda federaalk soomaaliya inay la timaado qorshe cad oo lagu sugayo amniga dhammaan degmooyinka gobolka banaadir ugu dambayntii daabid cabdi maxamed ayaa ugu baaqay shacabka soomaaliyeed inay qaataan kaalintooda dowladnimo ay kala shaqeeyaan amniga guud ee dalka hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe muqdisho ka dhacaya falal liddi ku ah nabadgelyada xasiloonida iyo amniga oo u badan dilal qorshaysan hase yeeshee cid kastoo lagu dila halkaasina goobta laga baxsanayo mararka qaar waxaad arkaysaa goobo muhiim ah oo dowladda ay joogto in qof shaqsi lagu dilo islamarkaana goobta laga baxsado dhinaca kale axmed madobe oo dalbada wadahadal iyo heshiis oo la gaaro dowladda federaalk soomaaliya asigoona tuugtamay islamarkaana sheegay in miiska wadahadalka lasoo fadhiisto dowladdana ay tahay dowladdii hooyada ee federaalk soomaaliya ayna tahay inay heshiis la soo fadhiisato madaxweynaha jubbaland axmed islaam axmed madobe ayaa xalay ka hadlay munaasabadii lagu sagootinayay wafdigii ka qaybgalayay caleemasaarkii ayuu ku shaaciyay inuu diyaar u yahay wadahadal iyo dib u heshiisiin kadib markii ay halkaas iskaga soo xuleeleen ama maanta iskaga soo xuleelayaan dadkii siyaasiyiintii halkaas ku kulma ayuu durbaba wuxuu codsaday in heshiis lala galo axmed madobe ayaa sheegay in khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk uu diyaar u yahay in wadahadal lagu xaliyo waxa uuna xusay in diyaar u yahay cid kasta oo wax ka dabanaysa miiska wadahadalka ay soo fadhiisato waxa uu sheegay madaxweynaha jubbaland in dowladda federaalk ay tahay hooyada federaalka ee dalka looga baahan yahay inay saxdo waxa uuna ugu baaqay dowladda in dadka isku keento wanaagana ay ka shaqeyso islamarkaana heshiis dhab ah ay kala dhigto waxaan rabnaa waddanka dowlad iyada ayaa xukunta annaga khilaaf ma wadno hogaamintooda ayaan rabnaa xumaan ma wadno waxaan diyaar u nahay wax kasta oo lagu xalin karo khilaafka gudaha iyo dibadda ayuu yidhi mar kale axmed madobe madaxweynaha jubbaland madaxweynaha maamulka jubbaland ayaa mar kale wadahadal ugu baaqay dhinacyada kasoo horjeedo ee kismaayo jooga waxa uuna sheegay in cid kasta oo ugu wakiil tahay sidii khilaafka loo xalin lahaa hase yeeshee miiska ay soo wada fadhiistaan axmed madobe oo dowladda aaminsanayn hase yeeshee ayaa waxaa aaminsan siyaasiyiinta mucaaradka ah oo keliya waxaa sidoo kale aaminsan maamulka puntland sidoo kale koonfur galbeed ma aaminsana oo hirshabeed lama aaminsana hase yeeshee waxa uu u baaqay madaxweyneyaasha kale ee ayagana kismaayo ku sugan inay miiska wadahadalka soo fadhiistaan dowladda federaalk soomaaliya gaar ahaan madaxweyne farmaajo isagana miiska soo fadhiisto si loo wada hadlo hase yeeshee arrintaasi ma aysan kasoo jawaabin weli madaxda dowladda waana la arkayaa wixii arrintaasi kasoo baxa halkaa naga daawanaysaan waa calansida media fadlan subscribe saar gombeelka furo oo daawo wararkii isla markaas soo dhaca